بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركيو كوبان وزير كحيان كوسارة دهور مرين تعافيمات كليبان يوسف قاحنو قاياق بعافيمات كلاوريقي هاي دعافيمات كادونك يمقى عيد اللوصو قابيو دبليو اتشو قدوميها قبل كسرار ويوهليني يعني سدوها وسارة ده بيرها قبل كاسي يو هاي دعونا دا يو بيرها فاو ايا مانتها كرميرا كتاقيها مشروع بيريد اي هرقليين غارة كميدها قربة شوكتها قبل كاسي قدوميها قبل كبو هود لأو وهلين يطاليها قيبتا بوليسكا او اياها ورباهنتا لهاد لأي وحانوها كوربحيي حالة دا قود ايها قبل كاسي وراكا كسو بحيا ودنك السودان ايا شيقا ايا اندباد بحيا واوين اي كقب صومين مقالو ينكا دالكاسي ايا خرطوم ايو اردومان يدو هددكو اي دالبان ايانين عدالة دالهور كانو عسكرتي ها كودشي رساس ده دادكي سميني ايا اندباد بحيا ده السلميقا ها لبدا مدحوينه ودن كاسي روشكا فلاديمير بوتين يو مدحوينها ودن كامريكان كاچو بيدن ايا مانتا دينا عفوغان ارقا ودا هادل الله كو يالانا ايا يغو اوها سيگارانا اوغا ودا هالي دونا حيسا دا علادية دي كتير تا حدود دا ودا حيسا يوكرين يو ودن كاروشكا انتاسي لغ استيال وقار كامي دا قدو بدا وغو دور كرون وركا يغا هاتن وديار گروبا وركي اوفيتسان وزير كحيان كوسارة دهور مارين تعافيمات كهالليبان يوسف قاحنو قايا قب عافيمات كلاوري قايها يد عافيمات كادون كا دبليو اتشو مناسبة كوبان وحارون توسارة دلوغو قب توريشن تاقب كاسي عافيمات وحاهل كاسيو كهالي مضاحا هاريمها الدك دقاهي وسارة دهور مارين تعافيمات كدكتر عبد الرحمن عمر محمد يوه الدكتر ديقو كاترسون ها يد عافيمات كادون كا دبليو اتشو وحانا يشيغان إنا يتشيران حانونا عصبا عدر كها كرونا الدون كانا وغو فيدي كراها سيدا خصالونا باهن يهي سيدي هقفولي با وغا قاشامن لها يدا ووزارة دعافيمات كوو كاشان ايسا دبليو اتشو آيارين تاسي ددال وين كسامين دونتو وزير كوحيغين كا وزارة دهورمارين تعافيمات كها الليبان يوسف قاحنوغا ياشيغين ها يدا دبليو اتشو حفيس كيدا سومان لان اي كلاوريغين إلا صدح بقول او كن او افساب كا لغاقا هورتاقو عدر كا كرونا كاسي او اسيقو جراها لبانو عو كلا افساب كا اي حدان دادوينو يوميد لوغو تلقل اي هاول غدين ندا عافيمات كي اللي تعال اي بوكان ندا وحانو غا مهاد نقايها يدا دبليو اتشو اقب كاسي اي غارسي سو غارسيين وزير كوحيغين كو وحا كلا او شاقين عدر كا كرونا ووالي كتيرو هاد دالكا ينكستا او هو سودعكو يمي هادنا اي جران داد والي وچيفا عسبتالة دا قبالة دا يكوا ودين تاي يدو ايمي كان اي جران نوعي عصب او عدر كاسيا او لهلاي وحانو بلشادا اوغو باقين اي سمييان في جرنان ديرادا قدوميها قبالكا هسرارو اي وهلين ايه نيسو دوها وسارة دا بيراها يا قبالكا ايوها يدا عنا دا ايوها بيراها magaceed loo soo gaabiyo faaw ayaa maanta kormeer raha ku tagay mashruuca beereed oo ay hirgeliyeen qaar ka mid ah qurbajoogta gobolkaasi aadan macalin xirsi axmed maareeyaha mashruucan oo ah mid ballaaran ayaa sheegay in 10 sanadood ee ugu dambeeyay ay ku hawlanaayeen sidii mashruucaasi uu noqon lahaa mid guuleysta waxaanu sheegay in dalagyada kala duwan ee beerahaasi loo iibgeeyo gobolada waaweyn ee dalka sidoo wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faisal Cismaan Saciid ayaa sheegay in mashruucaasi tusaale u yahay wax soo saarka gobolka Saraar waxaanu sheegay in wasaaradda beeraha gobolku dhawaanta ay bilaabi doonto mashruuc lagu magacdaray gurigaaga cunto ku beero kaasi oo bulshada gobolka laga rabo in cid waliba ay ka qayb qaadato gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Haaji Axmed
ayaa dhankiisa sheegay in ha mashruucan ay qayb ka tahay wax soo saarka calafka xoolaha. Waxaan u sheegay in ay ka maamulahaan garab taagan yihiin sidii mashruucaasi uu sii horumari lahaa. Waxaanu guddoomiyuhu hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO uu soo jeediyey in ay taageeraan mashaariicda beeraha ee guulaystay, kuwaasi oo ku yaala guud ahaanba gobolka. Guddoomiyaha gobolka Buu-Hoodle oo wehelinaya taliyaha qaybta booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. taliyaha qaybta booliska ee gobolka Buu-Hoodle, Bulaale Xaaji Khaliif, ayaa sheegay in gobolku uu yahay mid nabadgelya oo degana. waxaanu ka hadlay dad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka gudbinayay hadallo xanaaf leh, kuwaasi oo uu taliyuhu ku tilmaamay kuwa aan waxba ka tarayn nabadda iyo colaadda midna. waxaanu ugu baaqay in bulshadu ay ku dadaasho adkaynta nabadgelyada. guddoomiyaha gobolka Buu-Hoodle Nasteex Maxamed Cabdille ayaa sheegay in dowladda Soomaaliland si buuxda uga shaqaynayso gobolka Buu-Hoodle, iyagoo ay ku sugan yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda. waxaanu sheegay inay jiraan dad shaqsiyaad oo ka yimid dhanka Soomaaliya, kuwaasi oo sanad walba ku soo qaata hal mashruuc sidii ay khalkhal u gelin lahaayeen bulshada gobolka Buu-Hoodle. waxaanu ugu baaqay inay ka waantoobaan kuna laabtaan meelihii ay marka hore ka yimaadeen. radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad warkaasi kala socotaan. wararka ka soo baxaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dibadbaxyo waaweyn ay ka qabsoomeen magaalooyinka dalkaasi sida Khartuum iyo Urdumaan, iyadoo dadku ay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno askartii ku dishay rasaasta dadkii sameynayay dibadbaxa salmiga. arrinta kale ay dadweynuhu dalbanayaan ayaa ah in saraakiisha milatarigu faraha kala baxaan hogaaminta dalka, iyaga oo muujiyey inay ka daaleen maamul milatari ha yeeshee booliska ayaa dadkaasi dibadbaxa sameynayay u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. geesta kale waxaa ka dhacay gobolka Darfur ee galbeedka waddankaasi ee Suudaan, dagaal u dhexeeya qoomiyadaha dalkaasi wada degan. waxaana dagaalkaasi ku dhintay ilaa 84 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo xukuumadda Suudaan halkaasi ay u dirtay ciidamo dheeraad ah oo soo celiya nabadgelyada. labada madaxweyne ee dalka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Mareykanka Joe Biden ayaa maanta dhinaca fogaan aragga wadahadal ku yeelanaya, iyagoo si gaarana uga wada hadli doona xiisadda colaadeed ee ka jirta xuduudda u dhexaysa Ukrain iyo Ruushka. af ayaan u hadlay guriga cad ee waddankaasi Mareykanka looga arrimiyo oo la yidhaahdo Mrs. Choi. waxa ay sheegtay in madaxweyne Joe Biden uu ku wargelinayo dhiggiisa Ruushka in cunaqabatayn adag oo dhinaca dhaqaalaha lagu soo rogi doono haddii ciidamada Ruushku weerar ay ku qaadaan waddanka Ukrain. Mrs. Jay Sanki waxa ay intaasi ku dartay inaan Mareykanka iyo Midowga Yurub marnaba aqbalayn in qarannimada iyo jiritaanka Ukrain Ruushku dhibaato iyo dhulboob uu geysto, iyadoo ay xaqiijiyeen sirdoonka reer galbeedku in Ruushku diyaariyey ciidamo badan oo Ukrain weerar ku qaada. dowladda Ruushku waxa ay diiday in gaashaanbuurta NATO ay ku soo fido waddamada ka tirsanaan jiray Midowgii Soofiyeeti, iyadoo uu Ruushkuna sheegay in Mareykanku uu ku rakibayo gantaalo halis ku ah Ruushka gudaha waddanka Ukrain. saraakiisha ciidamada waddankaasi Siriya ayaa maanta sheegay in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Israa'iil ay duqeyn la beegsadeen dekedda Laadiqiya ee dalkaasi, iyaga oo halkaasina ahaa ku gubay kontiinaro mana jiro cid wax ku noqotay. sarkaal u hadlay ciidamada difaaca ee waddankaasi waxa uu sheegay in ay gantaalo badan ay soo rideen diyaaradaha Israa'iil ay hawada ku qarxiyeen, iyaga oo weerarkaasi soo qaaday waqti habeen ah, taasi oo ay hawada Siriya ka soo galeen dhinaca badda. xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in qalab military ay ku gubtay dekedda Laadiqiya, kuwaasi oo ay lahaayeen ciidamada Iran ee ku sugan gudaha waddanka Siriya, isla markaasina ay tahay duqeynta diyaaradaha Israa'iil mid lagu cunaqabatayn iyo awoodda ciidamada Iran ee ku sugan waddanka Siriya.
xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Hindiya ninka la yiraahdo Harsh Vardhan ayaa sheegay in dawladda Ruushku hoose gaarsiiyeen waddankaasi Hindiya qaybtii ugu horeysay ee gantaalaha difaaca cirka ee la yiraahdo S-400 oo lagu tilmaamo kuwa ugu casrisan. Gantaalahan casriga ah ee S-400 ayaa waddankaasi Hindiya ku joogaha lacag dhan 5 bilyan iyo bad, iyadoo heshiiskaasina lagu kala iibsaday gantaalahan oo dhexmaraya labada dowladooda sanadkii 2018, iyadoo waqtigaasina loo tababaray saraakiil Hindiyaana. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Hindiya waxa uu caddeeyey in labada dowladood ee Ruushka iyo Maraykanku ay Hindiya la leeyihiin xiriir military, taasi oo ay Hindiya xor u tahay cidda ay hubka casriga ka iibsanayso. Geesta kale, hadalkani ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya waxa uu wajigabaxa ku noqday wasiirka difaaca ee waddanka Maraykanka Mr. Lom Onton oo ka codsaday Hindiya in ay iyagana ka iibsadaan Ruushka gantaalaha difaaca cirka ee S-400. Warkii oo idin kala socoteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhagaysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka waqtigiina qaaliga aadna siiseen.